madaxweynaha soomaaliland muuse biixe cabdi ayaa qaabilay hoggaanka cusub ee ururka wadajir ee sarifleyaasha sidau faahfaahinta warkana inuugu eegayo mar kale wariye maxamed cumar daariq oo warkan ka soo diray magaalada hargeysa kulankanu madaxweynaha soomaaliland muuse biixe cabdi la qaatay hoggaanka sare ee ururka sarifleyaasha soomaaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda madaxda sare ee baanka dhexe iyo qaar ka mid a hoggaanka xisbiga kulmiye waxaana madaxweynaha iyo xubnaha ururka sarifleyaashu halkaasi isaga xuguraysteen xaaladda guud ee u maraya sarifka iyo korukaca ku yimid shilinka soomaaliland guddoomiyihii hore ee ururka sarifleyaasha soomaaliland ee wadajir axmed xasan mataan awliyo iyo guddoomiyaha cusub mudan ee barkhad axmed coofiye ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay waxaana madaxweynaha soomaaliland ku ammaaneen sida hagar la-aanta ah ee wax uga qabtay sarifka iyo kor u qaadidda shilinka soomaaliland iyagoo caddeeyey in madaxweyne biixi noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qiimaha shilinka kor u qaada waxaa hawshaa fuliyey oo hirgeliyey guddoomiyaha baanka agaasimaha tiimka shaqaalaha baanka wasiirka maaliyadda xisaabiyaha guud waxaad mooddaa hawshaasi inay isla jaan qaaddo daacadnimo lagu wada hirgelay madaxweyne arrintaa ilaahay uu ka aqbalay anna muddada inta aan joogay sharaf iyo maamuus bay ii tahay inaan ka wada shaqayno isku xidhnaano maantana guddoomiyaha cusub ee xilka ku wareejiyay inaad halkaa ka sii walaanba qaadi doontaan intaa iyo in kabadan hore samayn kari waayeen baad samaysay yacni wax lagu hambaleeyayo maanta maamuuska iyo karaamada aan ku siinayno waxayna uga soo go'day yacnii shaqadeedii baa wanaagsanaatay shilinkii soomaaliland iyo rajadiibaa dib usoo noqotay qofkana waa markuu ka soo baxo shaqadiisa iyo karaamadiisa waa in lagu hambaleeyaa lagu maamusaa annagana waxay noo tahay magac iyo karaamay noo tahay shaqadeedoo noo wanaagsanaataa madaxweyne kolay hadalka badin maayo waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu maanta annagoo bahdii sarifleyaasha ana aan ahay guddoomiyihii cusbaa ee la doortay guddoomiyihii hore ee xilka degana uu joogo inaanu muujinay runtii annagu doorasho aanu dadka tusayno wax badan in lagaga daydo taasoo ah haddaanu nahay ururka wadajir soomaaliland dhan baanu ka koobannahay waa laysugu yimid waanu tartannay qaabka aanu u tartannay waxay qaab aada loogu faraxsanyay kulle tv-yada waa laga wada daawaday waxa lagu farxay noqday waxaanu leenahay dadka kalena sidaa noogu dayda annaga midnimada iyo magac ayagu iyo waxaanu xambaarsanay waa ururka wadajir ee sarifleyaasha iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka dhexe cali ibraahim baqdaadi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliland sacad cali shire waxaanay ku dheeraadeen dadaaladii ay xukuumaddu u martay kor uqaadista shilinka soomaaliland iyo soo noolayntiisa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa la bixin jiray walba idinku waxaan miisaaniyadda ku jirin ma saxeexo hagaanka keena ba odhan hadeenu ama hagaan ka baxay waa wasiirka muxuuha ayaa runtii qaybta ugu weynaydana isla ka qaatay anugu baanka haddaan unahay waxay waa iska farsamood waa tuulis ay maanu isticmaalaynay laakiin siyaasadda dowladda ayaa keentay in dhaqaaluhu dego sicirkuna sicir bararkuna hoosu dhaco madaxweynuhu markuu yimi November 2017 iyo ilaa April wuxuu taagnaa 19% iminkana 4% buu hoos ugu soo dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi waxaana ugu horreyn xubnaha sarifleyaasha kula dardaarmay inay waayo aragnimada iyo khibradda dheer ee ay hayaan ay uga faa'iideeyaan bulshadooda kana dhigaan dhaxal ay manaafacadsadaan jiilalka dambe ee dhalan doona madaxweynuhu waxa uu ama sare u kaca shilinka soomaaliland dusha u saaray madaxda maaliyadda baanka dhexe iyo weliba sarifleyaasha soomaaliland idinkii la shaqeyna waa mahadsantiin iyo qoloolo shaqeysaaba aad iyo aad baan ku faraxsanahay imaatikiina iyo shirkan suurnimad iyo barasho wanaagsan sarifleyaasha marka anigu aqoon lacagta umarihi laakiin dadka baanka iyo wasaaradda maaliyadda wasiirka iyo xisaabiyaha guud ugu adagyihiin ayaa inoo dejiyay waxaan tahay dalka wixii joogaan isuga geysano oo iswaraysta qolo waliba dadka qaar marka waramaan waad yaabisaa fikradda hayaan laakiin waa la isgaaray nidii waa kan dadka ilahay kala qoqobay marka intaa la furu maran anugu ogola masalan imika hargeyso horeynu deganna qof waliba caafimaad buu ka caba